Yahweh haysta xalay ilaa iyo hadda sawganata laba iyo tobanki ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda oo is todoba saac doodna la maraah ninka intuu ka baxay wallaahi waa yaabana kur meelu aaday irii ul ma aqaani taleefkiisa waa u caawudansanyaa wax aan sameyn ma aqaani wartolow kalmadii aan dhahay waan kaa tagaa wax la'aan guulma noolaana wuu ka xanaaqay mustola caasho ku noqday waayaab wallaahi bila caash inuu ku noqdana waa laga yaabaa hadduu caash ku noqdo anu godkayga biyi igu gala caash inuu jigee ku aada aan guriga albaabkeeda ku garaaca wallaahi bila dharig labada dhinac ka gubtaa ah maanta waxaan sameeyay ma aqaano bal caashada gurigeeda inda adag aan mujiyo aan aada bal aan kasoo fiiriyo horta kuwa cashma u malaynaa inay ii doonto soo gale waxaan kala soo kulmaan ilaaha oge bal aada gurigan galaa dharkaas kasoo waxbaan soo qaadana Yaway? Aniga? Aniga? Maxaa guriga kasoo raadis? Maxaa u fura? Maxaarta? Maxamed maa? Way dadkan albaabkayga iga dhaqan. Albaabka ma kululihin ku xumo laakiin maxamed? Ma arkin, saadi ma haysanin. Maxaa aniga haystay maxamed maa? Xalay ilaa hadda ma maqan yihin. Adiga ku tala magaalada ka raad saaxiib, yaani ma arkin. Magaalada ka raadis? War jira waxa kaano. Okay. Waa la arki doonaa. Ay laakiin albaabkayga dambadaas tuu isla tagoo dhiigga la maraayo. Albaabka aniga nin buu. Baxta. Waxaa xirannaa. Ahaas kala gurigaan. Ila mari lihi. Waa jawaabta Fatxiye. ninkaasna ma daynaayo adigana ani adiga waan soo xariga umar uma ka fakanaa qof dhan oo saan yeela jecelkii maba saan naqdayba adiga caafimaadkaaga caadi maaha waxaa aniga cilba ma igu hanjabaani
قرشة قدقة ممكن إيتي ما أدو عارك عيه حاج مصقع ها هو مصقع عيه عيه قراع مكود دياري قراع مكود دياري قراع مكود دياري أنت سايح حتى ألا قراع مكود دياري بلا قفر فرور تقام قراع دي حتى خير مقام فرور وحوق ومستوى ها هي فرور فرور اسكت حي حتى لكن ما مركا مقام فرور ما غاد يقفر فرور وأري قرن ساعة بتاد يقود قوة بيقل الشباب أنا إلا معكس وفرع أفكار كم أغلق dibkaan aniga waa ka badbaaday hadaan ka badbaadan adiga aan gacan ku guriga dibkaan meel aan ku saarin qanaysa hadda inta xisma jirto inta cabtid hooyada ogahay dibkaan naga dhaafti arunta hooyada oo jecelan